maamulka Somaliland iyo jabhad hubaysan ayaa ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Cabdullaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaraha ka dhashay dagaal xooggan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. dagaalkan oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxa uu dhaxeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa jabhadda SCC oo ku xoogan halkaasi. waxaa dagaalku yimid kadib markii jabhaddan ay weerar gaadmaha ku qaaday koox ka tirsan ciidanka Somaliland oo marayay deegaanka Gambare oo 28 kiiloomitir dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Laascaanood oo ku taala waqooyiga Soomaaliya. lama ogeyn ilaa hadda qasaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. xaaladda ayaa haatan degan iyadoona ciidamada militariga Somaliland ay sii wateen socdaalkii. maamulka Somaliland iyo jabhad hubaysan ayaa ka dhacay deegaan hoostaga gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Cabdullaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaraha ka dhashay dagaal xooggan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. dagaalkan oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxa uu dhaxeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa jabhadda SCC oo ku xoogan halkaasi. waxaa dagaalku yimid kadib markii jabhaddan ay weerar gaadmaha ku qaaday koox ka tirsan ciidanka Somaliland oo marayay deegaanka Gambare oo 28 kiiloomitir dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Laascaanood oo ku taala waqooyiga Soomaaliya. lama ogeyn ilaa hadda qasaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. xaaladda ayaa haatan degan iyadoona ciidamada militariga Somaliland ay sii wateen